dastuur marka laga hadlayo waxa lagu qeexaa waa sharci waa heshiis u dhexeeya dowlad wax badan waxaan laga qadiyay aan xaq u lahayn oo xukuumadda xaq ugu lahayn laakiin waxay ka bilaabmaysaa inaad hadashida halkan oo kale kaadi waxa loo keenay in lagu dhaqmo sax nimaro kii aan akhristan karayno hay-adda samafalka ee asal oo ay iskaashanayaan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa maalintii sharaaceed ee kulan wacyigelin ah ugu qabatay diyada culimada haweenka amniga iyo garsoorka degmada Balacabane kulankan oo ujeedadiisu ahayd inay bulshada lagu wacyigeliyo xuquuqaadka iyo waajibaadka dastuurku dalku siiyey waxaana kulankaasi kasoo qaybay galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha dastuurka iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ugu horeena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicaha hay'adda asal Yaxye Maxamuud ah waxaanu faahfaahin ka bixiyay una sharaxay ujeedada kulankaas iyo muhiimadda uu u leeyahay barashada dastuurka dalku inaan ku qabanno dastuurka bariyaha la wadnay wasaaradda dastuurka hay'adda asal ahaan inaan jeclaysanay in Balacabane noqoto meeshii dastuurka lagu qaban lahaa maalintii aan balaqaadin waxaan balaqaadnay inaan geed hoosteed ama dul beereheni dulkan ku qabano lagisa xilligii abaara dabeelo badan oo dhacaya waxay nagu qaanguulinay magaalada ku qabano ayaynu ayay calafkii Ilaahay u dhacay waan ku waxba balqaadkii maanta fulinay inuu maanta noo fulo oo Ilaahay baa uga mahadnaqay nimada dastuurka la siinaya oo qof kasto muwaadin ah xaq u lahaa wixii uu doonayay in la gaarsiiyo oo loo sheego inuu xor yahay oo aan ceeb ku jirin wixii dastuurku baneeyay inuu dalbado iyo sidii uu heli lahaa ila ma barashadan ay ku jirtaa sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay duqa degmada Balacabane Axmed Rashiid iyo mas'uuliyiinta maxkamadda gobol degmada gobolkaasi Hawd waxaan leenahay maanta anaga reer Balacabane ahaan ka degma ahaan sharaf ay noo tahay in deegaankayagii lagu furo barnaamijkan lagaga hadlayo dastuurka waxaa kale oo keli ah waxa dastuur seminar dastuur loo qabanayo dastuurkeena wanaagsan loo qabanayo waa kii koobaad waxaan salaanaa waliba asal iyo adeed maayo agaasimahaba degmooyinka kalena insha allah gaarsiiya sidaad maanta nasiibka ay u heleen Balacabane soo maanta nasiibka u helay kuwa damanaha faa'iida gunaanidkii waxaa hadalada iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaraddaas waxaana dhamaantood ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay kulankan isla markaana hay'adda AS waxay si gaar ah ugu sii amaaneen kor u qaadida iyo wacyiga iyo barashada dastuurka ee bulshada marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa hay'adda asal oo runtii aan wada shaqayn leenahay reer Balacabane runtii waxaan doonaynaa inaan idin sheego inay waxyaabo badan wada qabanay oo aanu hargeysa ka wada qabanay meelo kale inay iyadu doortay maanta halkan lagu qabto oo gobolkii weynaa Hawd ay ka dooratay magaalada aan maanta joogno hay'adda ayaa idin doortay asal ee wadaniyiinta ah runtii idinku taa way ogaan doontaan insha Allah waan idin garab taaganahay Balacabane oo kaliya tamaa meel kasto dastuurka la gaarsiinayo wasaaradda tiimkeedu waa u diyaar agaasimada dastuurka halkan isaguna fadhiya waxaanu jecelahay meel kasto dastuurkaasi nala gaarayo in la gaarno hay'adda asalna waxaanu ku bogaadinaynaa in ayaga laftarkoodu ka shaqeynayaan arrimaha bulshada oo ugu horeeya dastuurkii oo ah qofku inuu barto guriyihiina markaa tagtaan waad ka akhrisan saan idinku xora waana la soo xiriiri kartaan kulay waan idinka tigi doonaa waxa weeyaan telefoonada cidii ay bulshadu ku xilantay followers leh waan la soo xiriirnaa markan iyo mar dambana waynu isku iman doonaa aan ku baranaynay ama ku kororsanaynay dastuurkeena dastuurkuna kulay in la barto waa muhiim waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka iyo hay'adda wadaniga ah ee asal oo soo abaabulay hawshaas Assalamu alaykum khair baan leenahay kulay dadweynuhuna faa'iido weyn bay ayaan filaya inaad ka faa'iideysateen dumar ahaan iyo rag ahaanba waxaan rajaynayaa inaad inukuna magaalada inta kale magaalada aad gaartiin doontaan hadduu Alla yiraahdo waxaa maanta buuq uu ka jira ee la isku haysto waa dastuurka waxaa loo baahan dastuurkeena inaan barano waxaan rajaynayaa hadduu Alla yiraahdo wasaaradda iyo hay'aduba degmooyinka kale haaray ilaa calaa tuulaha hadduu Alla yiraahdo in loo gaari doono Cabdiraxmaan Samriye TV-ga caalamiga Hong Kong Cable TV magaalada Balacabane
كفرحي إهلكا قاسحاب تهذا يقرابة دهذا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.